een bariyam xajir dagaalka tukarraq een abdulla cali gaasi dowlad buldan hoggaamiyo wali waxay dagaalka way ku baaqayaan dagaal si wado Soomaaliland ayay dhimay tanaasulna ciidamada wali xajiga xuduudda hore ee aalga tukarraq bay joogan een ilaftigay waa shaqaaqo ka dhaxaysa labada dowlad ka soo ku ummadu waa ummad isla oo isla dhalatay een dagaalka tukarraq isa gabal dulistaad dagaalka aad iyo aad baa loo xun yahay qofkii wala wax kana dib u aad loo xun yahay mida kale waxaan jeelan sheego Soomaaliland iyo Puntland ismahayaan Soomaaliland iyo Puntland muddo dheer baa imka intii dowladdii dhexe fadlan ku burburtay aagama way wada joogeen waana laga wada hadli jiray mustaqbalka meeshan waxay noqonaysaa iyo sidii looga wada hadli lahaa wax dhibaato oo dhex yaalana ma jiro anigu arrintaa waxaan u aaneynayaa waxa weeyaan maamulka ka dhisan xamar khaasan madaxweynaha sababtu waxa weeye beryihii u dambeysay waa la socotaan weligeed dowladda dhexe Soomaaliya ma yiman ay Soomaaliland iyo dhulka ay sheeganaysay xukunto ninkaas markii hore wuxuu soo diray nin wasiira oo wili soo mar meeshii dhulkii Soomaaliland isagoo siyaasad uga jeeda siyaasaddaasoo ah isaga laftiisa dhibba haysato ictiraaf la-aan marka laga reebo intii la legitimasiga ahe oo ahay dowladda u ictiraafsan dunida waxaa ka xidhan wixii dowlad lahaan jirtay iyo macaawinka waa ka xidhan waxaa shuruudan looga dhigaa inuu keeno ama Soomaaliland ama sida Puntland oo kale oo iyada lafteedu aada moodo inay siimi autonomous tahay oo mararka qaarkooda Soomaaliland mar walba ka madax bannaan tahay taasi waxay kaliftay wuxuu ka iibiyey inuu helo international community-ga dabeedna wuxuu damcay intuu yimid xuduudda yimid oo runtii nabad lagu wada degan yahay oo dadku walaal yihiin inuu dabeedna damcay inuu yimaado qayb ka mid a Soomaaliland oo uu markaa uga jeeday inuu international community-ga tuso meelaha dhismiidku ahaa inuu yimaado si uu tuso caalamka inuu part of Soomaaliland ama qayb ka mid a Soomaaliland inuu isagu joogo oo aanay Soomaaliland wax alla waxay gacanta ku haysaa aanay jirin markaa ninka hubiyey iyadoo wada hadal socdo iyadoo laga wada hadlayo sidii loo wada noolaan lahaa sidii loo arrimaha looga wada hadli lahaa anigu waxaan rabaa inuu yahay madaxweynaha cidii mushkilada ka gasa Soomaaliland waxay leedahay waxaana soo xidhaynaa xuduuddii Ingiriisku noo calaamadeeyey Puntland weyd waxay leedahay dhalasha ahaan dadka annaga isleh oo isku reer baanu nahay midkoodna tanaasulaa ma muujinayo oo qolkood waxay leedahay annaga iyo annaga muxuu xalku noqon karaa mise wada hadalka isku dhawaynta ah halkee laga bilaabi karaa isleedahay Puntland iyo Soomaaliland dee shalay isu mid horeyn dagaalka tukareebay isu mid horeynin way wada deganayeen meesha tan anigu waxaan qabaa markay wada hadlaan ee arrimaha laga wada hadlo inaan arrimahaas wax laysla seegi kara aanay ahayn waayo marka dadku caadi wada hadlaan waa la kala garqaadaa marka anigu waxaan qabaa in wada hadal lagu dhammayn karo arrinta oo ahay xuduudda waxaad noo sheegtay inaad Puntland wada hadla galaysaan dagaalka waxaad ku eedeyseen farmaajiyii dowladda federaalka inay ka dambeeyaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan Bahargeysa iyo Boosaaso iyo Burcumeysho baa joogaan waxay og yihiin dagaalka inuu ka dhexeeyo Puntland iyo Soomaaliland miyaysan ahayn haddii aad wada hadal galaysaan marka hore inaad qirataan dagaal naga dhexeeyo Puntland iyo Soomaaliland si wada hadalka aad sheegtay Puntland iyo Soomaaliland igu furmo aad ugu wada hadashaan xaalad dagaalka tukarraq waxaa inaanan Puntland waxa kugu daliila intii Soomaaliya burburtay anigii Puntland war wada joog anigii Puntland waxaanu isu jirnay tukarraqda maanta la isku hayo 10 kilometers difference baa ku jira marka waxaa la isweydiinayaa yaa waxa kiciyey waxaa kiciyey isku daygii uu isku dayey farmaajo inuu qayb ka mid a Soomaaliland intuu tago caalamka iibiyo si muxuu ahaayey shuruudaha lagu xidhay uu fuliyo inuu idhaahdo Soomaaliland baa tegey markaa taasuna waxay u dhimaysaa jiritaankii dowladnimadii Soomaaliland iyo xuduuddeeda u dhimaysaa marka waxa weeyaan anigu waxaan u qabaa oo ay tahay in madaxweynaha sufidmada halkaa taallay uu muxuu ahaayey shiday talabaad waxaa xamar ka haysta inuu Soomaaliya iyo Soomaaliland inteeda kale uu ku fuliyo dadka walaalaha dariska ah uu gaarsiiyana uu haystaa marka laakiin waan ogolahay wada hadalka in la wada hadlo in wax laysla meel dhigo in si degan wax la isugu hadalkaagu waxaa ka mid ahaa inay dowladda Soomaaliya iska dayso midnimada muqadaskan ee ku celinaysa iniga laftirkiina Soomaaliland ahaan meel la weydiisan karin
حد كو المقدس كان دي كنت غادي ساكن كابتن السوشيال دخول يقول هذا الكيت سوي دارسين يا بوانتا واتشوغ يمسي داي وان ولالون ما كان انت هدول السويدين يا بوانتا لكن دتك غير سومالنا الواحد السنة يا رمتي سلطان سنة ما فرت السنة دوت وعدانا ترى بعد قلت هاي وعندنا الشيغو سوماليا سوماليا مكي اي استعمار اي سوماليا باي كتري عدا من مدى سوماليا دونيسي سوماليا وفتي يوهري سوماليا الوحي سوماليا ودفت كون اي استقال بقول يطبيه كنتك حمل حاتبان يا رب سريعتك وحروان بدون وشنتين اي نلحنا كبداك صبر وحي لهذا هو روحا سي سانغرام من برسان النجم قناده أين السنوات سنة هيك بعد على ونقط مركي دم من أول إسلاف قرون وعي مركي دم بحرية دي سومال لان قاتي لحلة واتك يشون وحي تغير حالا مركا سومال لان في سر وزارة لحي وإنجليز كنت بحرية دي سي وحد عضي بلوح كرول السيس كده أيو هدي كونفوري أي قاتي مدحوينة إن رئيس الوزارة هي وإن عقال إنجليز وكريت تجي حتى إن لا يهضر يصير وزارة هاجي حاو وحلي الأمور من هنا قرن ما إنه وحين مودلي بسام يسوي سكت تجي سام ما يسان ومن ما هو الله وحاجة أنا قاطعنا من يوم دين الأول تبوت إنه وشوه رئيسي وانه هي سجري وارتب وتبوت وتمور إذا كنت رأي وارب اللي تشي بنا نتشي تبوت لما كاركتر اللي بدين هرس القوة الأول نسوي شيء ذا أيين دي مفرسنا والله هالكا day dina waba ka yirtin qolada hore la wa ka burbursiinayso idinka xabiib badan kale idinka yaa timirkii mar hadii la waayay Ethiopia si deyn weydii ogade NFB na habashay inagina cadaalad ku dadaq ma kari weyn marka dabadnada in la kala yar noqdo oo raadili soo xisay hal soo xisay ayaa horta meeshii muuqata laakiin haday inuu sidan isku sii dhagaraan wax colaad aan ahayn oo keenaysa idinku kala fogaada ma jirto xamar waxba kama na soo qaada iyo dawladdu ma qisho iyaga laftooda waxba nagama soo raacin anagaa wadaal calaho wixii aynu wada lahayn afarta gisele la isku jeeday kamba nagama soo noqonayo in dadka sool degan mudaharaadii sameeyay muddadii ugu dambeysay ay qaarkood buldan ku taageerayaan ima isleedahay in cadka ka maqan ama istooda Soomaaliland dhinac u jirjeeda oo cadaal darro badan laga tirsanay maamulka Muuse Biixada hoggaamiyo Tigor Siilaayo oo sad kareer u lahaayeen asoodu kala siinin baa dad kale tirkooga ay Puntland tan siinayo maadaama Soomaaliland dheelitirnaanta la'aanta jirta bay dadku qaarkood ku taageerayaan in Puntland horta si aad u socoto Soomaaliland muddo dheer deynka waxa laga soo qaaday dhulka laga soo qaaday proses dheer bay qaadatay si loo dhiso dawladda Soomaaliland iyo dawladnimo iyo heer wax lagu qaybsado ana waxaan qabaa maanta inay taagantay waqtigiisa cadaalada wax loo qaybsan lahaa intii hore nabadgelyada muxuu ahaayey heshiisiinta beelaha waxyaabo badan baan tahay ayaa lagu mashquulsanaa laakiin maanta alxamdulilah rabbi caalamiin Soomaaliland waxay maraysaa meeshii ay dawladaha rasmiga joogeen marka waxaan qabaa waan aaminsanahay musabbiix maanta inuu yahay ninka keliya ee maanta cadaalad ka samayn kara Soomaaliya waayo Muuse wuxuu soo maray jihad wuxuu soo maray mucaarid wuxuu soo maray muxaafid maantana isaga madaxweyne ka meesha marka waa ninka garan kara maadaama uu taariikhda intaasi bulshada dhexdeeda ku leeyahay gobol wal iyo wixii weelkooda ka dhiman ama koobkooda ka dhiman nin garan kara marka waa khasab in la helo sinaan iyo cadaalad Soomaalida lagu qabsan shacabkana waxaan ka codsanaya dii in laysa sugo oo salka laysu dhigo oo waxyaabaha qaarkood qofkii loo ogolaado inuu waxa uu hayo waa dawladda way cusub tahay marka ana waxaan qabaa taas haddii ay jirto waa laga maarmaan in la sameeyo waana la sameynaya cadaaladda